warqor aan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo ku saxan yahay afayeenka wasaaraddaasi Umar Cabdirisaaq Cali ayaa wasaaraddu waxay kaga jawaabtay hadal maalintii shalay warbaahinta la wadaageen masuuliyiin ka tirsan Puntland oo colaadda tuqara ka hadlay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ayaa lagu sheegay in Soomaaliland ay qabashay dhammaan go'aamadii urur goboleedka IGAD iyo qaramada midoobay kuwaas oo ahaa in shacabka labada dhinac ay isu gudbi karaan in hay'adaha gargaarka degdeg ah ay ka shaqeyn karaan goobahaasi culadu ay ka tirto in ciidamada la kala qaado balse qoraalka waxa lagu yiri Puntland waxay jabisay dhammaan baarimahaasi lagu heshiiyay waxana mas'uulka aba lagu yiri qoraalka madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ayaa mas'uuliyiinta Puntland waxay ku eedeeyeen iyagoo doonaya muddo kororsi dhinaca xukunka ay warbaahinta mariyaan hadalla kala dilaya labada shacab ee Puntland iyo Soomaaliland isla markaasna khalkhal gelinaya deegaanka nabad iyo horumar ee ka jirto waa sida hadalka u dhigeene ciidamada Soomaaliland wali ma gaadhin xuduudka rasmiga ah aanu leenahay kaasoo ah kan balka caasimada maamulkaasi balse waxaanu tixgelinaynaa oo aanu dhowreynaa shacabka deegaamadaasi oo aanu barakac u diideyno si aysan cabsi badan uga dareemin ciidamada dushooda yimi tukraqna waa deegaan ka tirsan Soomaaliland ayaa lagu yidhi qoraalka ugu dambeyn qoraalka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ayaa lagu xusay in Soomaaliland ay dhowrayso daris wanaaga balse ay talaabo ka qaadayso cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudeeda waxaana urur goboleedka IGAD qaramada midoobay iyo beesha caalamka u sheegtay inaanay aqbalayn xadgudub dhinaca xadka Xasan Galeed wararka Home Cable Hargeysa.